waxaa maalinba maalinta ka dambeysa sii kornhaya tirada dadka soomaalida ah ee u dhimanaya cudurka coronafirus <laughs> gaar ahaan wadamada swidhen iyo ingiriiska inkastoo aan la aqoon tirada rasmiga ah ee u dhimatay cudurkaasi jahliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalalkaasi ayaa sheegayaa inay soo dowgaan maalin walba dadka soomaaliyeed oo u dhinto cudurkaasi dadka dhintay ayaa la sheegeynayaainay ka badan yihiin boqol qof oo cudurka ugu geeriyooday dalalkaasi dadka kale ee soomaalida ah ee ku nool dalka swidhen ayaa la sheegeynaya guryahooda jooga waxaana si caadiga loo arkiyaa goobahay dadku iskuga yimaadaan xilli dadka looga digay inay tagaan goobahay dadku iskuga yimaadaan dallka swedhen ayaa ka mid ah dalalka uu ku faafay cudurka halista ah ee coronafirus waxaana la xaqiijiyay saddex kun afar boqoliyo toddobyo afartan qof oo ku nool halkaasi uu ku dhacay covid nineteenka xamsen muuse cabdi xamsan dalxa sr tv